dumarku waxayna dumarka isu meel dumarka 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 meheriya masaajidada ay tujiyaan waxaan ku wariyay nin qoraa wuxuu qabaa 10 dumar ama dhowr iyo 10 dumar waxa maskax bilaadan keenay kare masaajidkan oo ku dhax yaala xaafada ay qoysaskani degan yihiin waxa la xiray 4 sano ka hor dawladda ayaa ilbaabada u laabtay masaajidkaas oo xiran waan ugu yimid waxaan ariga dhulka inta ka qaadan xirka lagu dhaxay ku gowracan ariga way weesay dabada biyo kaga shubaan way weesay marka aad fiirido waxyaabaha ay aaminsan yihiin qaabka ay u dhaqmayaan iyo sidoo kale sida ay uga duwan yihiin dadka ay la degan yihiin xaafada iyo sidoo kale goobo u gooniyo way isku kali yeeleen waxa muuqato in guud ahaan Soomaaliland markan looga dhawaaqi rabo diin cusub haddaba wadayaal waxaan kula wadaagi doonaa koox xaalis ah oo ka dilacday magaalada Burco oo ka mid ah Soomaaliland haddaba qoliyahan markaan idinkaga sheekeeyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo dhaqamadooda madaxa ayad gacanta saara doontaan idinka oo la fajici doono waxyaabaha argagaxaya naxdinta la way aaminsan yihiin haddaba wadayaal inta aan kula wadaagin sheekooyinkaas way ka mid yihiin in ninka ragga ah uu guursan karo 10 dumar ah in sidoo kale dumarku ay isku meheri karaan ragga iyo dumarka iyo sidoo kale waxyaabo kale intaas ka sii dheer way ka mid tahay in aysan bacunin hilib uu qalo qof aan iyaga ahayn haddaba wadayaal xogahaas macluumaad kale ayaan kula wadaagayaa hase yeeshee inta aan u gudagalin fadlan marka hore muuqaalka leegaray si u baahowna gaaro bulshooyinka Soomaaliyeed sidoo kale nagu soo biiro ka mid noqo asxaabteena adigoo channel ka subscribe dhahanaya ganbeel kana u furanaya hadaba dawadayaal dadka Soomaaliyeed ayaa argagax iyo naxdin waxa ku noqotay muuqaal lagu soo baahiyay baraha bulshada kaas oo soo duubay mid ka mid ah warbaahinada Soomaalida hadaba muuqaalkani wuxuu ahaa runtii mid qof kasto oo daawaday uu la yaabay waxaana wareysiyo laga qaadayay dhowr qof oo ka tirsanaa koox sheegtay in ay ku nool yihiin Burco hadaba wareysiga kaliya kooxda lagama qaadayo waxa sidoo kale ku weheliyo wareysiga laga qaadayay dadkii deriska la ahaa oo ka sheekeynayo hab dhaqanada ay gaar ka leeyihiin dadkani hadaba daawadayaal waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha iminka ay soo bandhigeen ee hadii aad maqasho fajaca kugu abuuri doono iyo sidoo kale macluumaad iyo xoga sira oo aynu ka barnay kuwaas oo ku saabsan waxyaabaha laga yaabo in ay gadaal ka soo bandhigaan hase yeeshee hadda tabarta iyo awood oo isan lahayn darteed ay ka hor istaagayso hadaba daawadayaal waxyaabaha ugu la yaabka badan oo ay sameynayaan waxa ka mid ah in dumarkoodu ay isku meherin karaan ninka iyo naagta halka shariicada diinta islaamku ay qabto nin oo kaliya inuu isku meherin karo gabar iyo wiil hadii ay doonaan in nolosha ku midoobaan hase yeeshee qoliyahani aaminsanaantoodu midaasi way ka duwan tahay iyo sidoo kale waxyaabay aaminsan yihiin ee la yaab kale ayaa waxa ka mid ah in ninka raggahi uu guursan karo 10 dumar ah waa 10 dumar ah halka diinta islaamku ay noo ogolaanayso oo kaliya 4 dumar ah iyagu waxay aaminsan yihiin guursashada 10 dumar ah subhanallah bal hadaba ma doonayo inaan anigu idinka dhaxgalo aynu isla daawano iyaga oo afkooda ka qiranaya dumarku waxayna dumarka isu meel dumarka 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 meheriya masaajidada tujiyaan waxaan ku wariyay nin qoraa wuxuu qabaa 10 dumar ama dhowr iyo 10 dumar waxa maskax bilaadan keenay kare hadaba daawadayaal runtii dad badan oo ayaa laga yaabaa marka ay arkaan in ay la yaab iyo argagax iyo maka ku noqoto waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed ee muqaalkan daawanayso ha argagaxina hana la yaabina hadiiba intan oo kaliya aad ku yaabteen waxa ka daran waxyaabaha kale oo ay sameynayaan oo ay soo bandhigeen oo muqaalada iyo xogaha aan hayno oo aan soo gudbi doono oo aan barnaamijka qaybta gadaale aan kugu soo gudbi doono ayaa waxa ka mid ah in kooxdani marnababa aysan cunaynin afkana aysan saareynin hilib ay qaleen dad aan iyaga ka tirsanayn ama gruubkooda aan ka tirsanayn sida iyagu ay aaminsan yihiin qof aan iyaga ka tirsanayn haduu hilibka qalo waxay ka aaminsan yihiin in uu yahay hilib aan bannaanin in la cuno sidoo kale kooxdani fikirada argagaxaya naxdinta leh ee aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in iyaga oo keliya ay yihiin islaam laakiin inta kale oo iyaga ka soo hartana ay yihiin dad gaala ah oo lunsan oo badiyoobay hadaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maxay dadkani haday ummada kale ka aaminsan yihiin gaalo ay ula dagaalami laayihiin
ما داما ايهين داد ايو كليا اسكو عركا مسلمين حدبا دا وديال داقر تاسي ما احان ميد ايمنكا ايو كود داق داقي كلان ما داما اوودو دا يتبر تودو يقادو الليداتو واحد اسكو داي دونان ان مركو هوري اي دادكا كقدان فكرة دودا اينا هيلان معاميل ادو فرابدان او فكرة دودا كو قناعدو رونتي سومالي لان او كليا ما احان حالكا كوحدان تكفير كو اي كردسان تهي حاسيشي ديگان بدان او سومالي دا كاترسان اي كردسان وحانا ميلاها اي سيدا baan ugu tarmeen kamid ah magaalada Muqdisho xaafad lagu magacaabo eelasha biyaha runtii waxay u noqotay markas aad weyn kaas oo ay ku fidiyaan fikirkoodan xaq jirnimada ah hadaba kooxdani runtii waa mid halis ku ah dhammaan ummada Soomaaliyeed waxayna bilaabeen 10 sano ugu dambeeyay iyagoona iminka qortay dad aad u fara badan waxayna isku dayaan in ay mar walba macaamiishooda kordhiyaan hadii ayaan ka dib ay u suurto gasho inay dad badan helaan maalin uu maalmaha kamida waa la arki doonaa kooxdan oo hubaysan oo Soomaaliya ka dagaalamaya hadaba baldaawdiyal aynu isla daawano muqaalkan muujinaya in kooxdani ay iska leeyelayaan oo dadka kale oo muslimiinta ay ka aaminsan yihiin inay dad gaala ah waxay raadaan ariga dhulka inta ka qaadaan xirka dhulka ku gowracaan ariga way weesay dabada biyo kaga shubaan way u istajeeyeen waxaan bilaadan marna ka suurto waxa aqligiisa oo qof aqal leh taan ku sheekeyn karaan waxaan sayidhaan moogta anagu waxaan ogaanay gowraca waxaan ku wareey in wax kasta bareen karaan oo geelasha waxaan ku wareey la cadeynayaa in dad diinta caaya bareenayaan oo taariikh salaadka cid sheegay oo ki diinta caaya cid sheegay okay taru salaad ka cid sheegay okay cibaado taqeer leh qabriga kor fadhiya cid sheegay intaasan ogaanay misaajid kan oo ku dhax yaala xafada ay qoysaskani degan yihiin waxa la xiray 4 sano ka hor dawladda ayaa ilbaabada u laabtay misaajidkaas oo xiran waa ugu yimi hadderna waa goob xiran oo xashiishku ka buuxo an misaajidka waa la xiray ma joogin 2016 ka la xiray baaleen inta saka ahayn ma garanayo anigu waan ka maqnaa magaalada markaa laakiin sidoo saab xiran ma aniga soo degay taan soo degay waxaan lagu xiray waxaan balay dadku dadin qalaan ba haystaan bood laga dhaadhici dawladda sida lagu sheekay culimaan ka dambaysay warka iyaguna kaliya iska aaminsan yihiin dad muslimiin ah hadaba macnaha in qof kale waxa uu qalay aanan cunaynin waxay ka dhigan tahay in dadka kale ay yihiin dad gaala ah ama aan muslimiin ahayn waxa ay qalaana uusan baahayn wax xalaal ah hadoo maxaa la gudboon maamulada madaxweynayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa la yahay runtii tani waa qatar weyn ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qatar tani waa ay la soo darastay waxaan leeyahay ummadu waa inay ka digtoonaataa waa in daafac laga galaa waa in sidoo kale maamulada Soomaalida hadii ay noqon lahaayeen kuwa maamul goboleedyada hadii ay noqon lahaayeen kuwa dawladaha in ay arintani ka hor imaadaan sidoo kale waxaa muuqato in culimada Soomaaliyeed arinkani ay ka gaabsadeen kaliya maalmihii ay cusbaayeen xisbigan ayaa hadallo uun laga yiraahday laakiin markii dambe afka ayaa laga xirtay hadaba waxaan leeyahay culimow hadaba waxaan leeyahay culimoy diinta waxaan ka saaran waajib inaad ilaalidaan inaad ummada Soomaalida uga digtaan wax walbo iyaga dhibaato ku ah in aad dadka tustaan wadada xaq ah iyo sidoo kale cid walba oo dhibaato ku ah hadaba dawadiyal ummada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay digtoonaada meesha aad raacaysan wadada aad ku faylaysan waxa aad aaminaysan intaba waa inaad iska hooyadaan waa si fiican u fiiridaan inta aanan qaadan ka hor hadaba dawadiyal warbixintii macluumaadkii aan ka diyaariyay halkaan ayaan ku soo gabagabeynayaa intaan muqaalkan muqaalkiisa kala kulmayno sida ay nabad galiyo mahadsanidiin.